dugsiga Xaaji Miro oo ah iskoolkii ugu horeeyay ee laga furo magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso oo ka mid ah iskoolada qadiimiga ee ku yaalla magaalada Boosaaso kana mid ah goobihii taariikhiga ah ee ka haray xilligii dowladdii militariga dhexe ee dalka Soomaaliya garwadeenka ka ahaa Allahu naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa la aasaasay sanadkii 1904 xilligii daakhliyada ay dalka haysteen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga iskoolkan ayaa taariikh ahaan ka horeeyay xilligii ay xornimada qaadatay dowladda Soomaaliya waxaana iskoolka oo marxalado kala duwan soo maray ka baxay mas'uuliyiinta badan oo xilal ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyay oo soo maray Soomaaliya iyo Puntland isimo waxgarad uqaal ganacsato nabadoono iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin General Maxamed Siciid Xirsi Morgan Dr. Shan Dheeye Mudan Cali Cabdi Awaare General Khalif Ciise Mudan Dr. Muuse Qaybdiid Siyaasi Cabdirasaaq Duurile ganacsada Siciid Cartan Duuliye Yuusuf Xaaji Maxamuud Professor Khalif Maxamed Barre X Wasiir Xasan Xaaji Siciid Xasan Cadde dadkan oo dhammaantooda ah dad miqaam iyo miisaan ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda iyo dad kale oo tiro badan ayaa ka baxay iskoolka Xaaji Miro ee ku yaalla magaalada Boosaaso iskoolka oo ka kooban dugsi hoose dhexe ayaa ku baxa afka Soomaaliga marka laga reebo maadooyinka Carabiga iyo Ingiriiska iyo Tarabiyada waxaana iskoolka dib loo furay sanadkii 1993 ilaa haddana waxaa ka baxay 24 dafcadood isugu yimaadaan xagalna sidee waxa lagu cadna waa maxay Ingiriis dib degree labadii halkii degreena waxa loo qoraa qaabkaas aadaa fiir mar xagal beegu marka wuxuu leeyahay waa maxay cabir gudeed iyo cabir dibadeed tirada kuu muuqata waa cabir dibadeed baa dhaha tirada ta kuu muuqata waa dhaha cabir gudeed gudaha marka maadaama 9 ay ku beegan tahay halka waa inay xagasha fiirnaan ay soo wareegto ay 9 ka yaraata konton iyo 5 ilaa 4 ilaa 6 meelahaas waa ku dhaceysa marka xariiqda lahaa ka soo bilaabayna waa maxay konton xariiqda la soo bilaabayna oo ah cabirka gudaha ku jira halkaas soo marinayna waxa keenayna waa maxay dhexdarta labada xariiq dowladda marka Afrika oo dhan waa waddanka ugu horeeya ee qaraxda adduunka ee ku soo horeeyso marka qaaradda Afrika la joogo Okay. Aba darka dib u eegno Soomaaliya geography-geeda. Xiga dowladda India. Wqooyiga waxa ku laara gacanka cadmeed. Wqooyiga beel waxa dalka Djibouti ay laga xiga. Galbeed waxa laga xiga Ethiopia. Koonfur galbeed waxa laga xiga Kenya. Wa meesha bari u xidka geeska. Jihada marka afarta geeska ahayd bari xagga ay dhacdo waxa bariga afrika ugu baale ee geeska ay Soomaali ka halkan waxaan ku soo baahaynaa taariikhda iskuulka iyo dadkii ka baxay iskuulka Xaaji Miro waxa la aasaasay 1904 ayaa la aasaasay waxana waqtigaas iskuulku uu ku bixi jiray luqadda carabiga markii dambe oo luqadda Soomaaliga la qorayna waxa uu ku bixi jiray luqadda Soomaali waana dugsiga hoose dhexe oo publika oo ay magaalada Boosaaso ay leedahay iskuulka dadkii ka baxay waxa kamid ah General Maxamed Siciid Xirsi Morgan General Cali Ismaaciil General Isman Fatiq General Khalif Ciise Mudan Dr. Muuse Qaybdiid oo nin dhaqtar oo caan ahaa Siyaasi Cali Cabdi Awaare Maxamed Faarax Ismaaciil oo ah nin korneyl ah Umarof ayaa ka baxay dadka iskuulka ka baxay kamid ah Siyaasi Cabdirasaaq Juurile oo nin Soomaali oo dhalaga yaqaan oo caan ah oo xilal badan ka soo qabtay oo ahaa ninkii mashruuca wadada Boosaasood iyo dekedda Boosaasood madaxda ka ah ayaa kamid ah Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin ayaa kamid ah dadkii iskuulka ka baxay waxa kamid ah ganacsade Siciid Cartan ayaa kamid ah dadkii iskuulka ka baxay waxa kale kamid ah Duuliye Yuusuf Isma Yuusuf Xaaji Maxamuud ayaa kamid ah waxa kamid ah Professor Khalif Maxamed Barre nin journalist ah
waxaa ka mid ah joornaal ninka la yiraahdo Shandeeye oo ah nin isna dhaqtar oo caana la yaqaan. waxaa ka mid ah Xasan Xaaji Siciid oo aad ku xusuusan karaan wasiirka dibadda ee garoomada ee waqtigii dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mid ah dadka ka baxay. waxaa ka mid ah maayirkii hore magaalada Boosaaso Qadar Cabdi Xaaji Mir ayaa ka mid ah dadkii iskuulkan ka baxay. intaas ayaan ku soo koobinaa dad fara badan ayaa ka baxay. marka labaadka ayaan jecel lahayn dadka badan oo ka baxay caankaana inaan soo gudbin doono warbixintana intaas ayaan ku soo koobinaa. subax wanaagsan. saaka bishu waa 19 bisha February 2019. waxaynu ku jirnaa teerabkii dambe ee sanad dugsiyeedka 2018-2019. iskuulkan Xaaji Mire waa iskuulka ugu faca weyn ee magaalada Boosaaso ku yaala. waxbarashadii ugu horreysay waxaa lagu bilaabay 1954-tii waxnimadii Soomaaliya ka hor. waxaa aasaasay oo dhagax dhigay markii ugu horreysay ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. iskuulkan iskuul marka taariikh iyo fac weyn la weeye bulshada Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay waxyaabaha taariikhdooda ah ay ilaashadaan. ummad fara badan oo Soomaali ah oo mas-uuliyiin hore iyo mas-uuliyiin hadda ah ayaa dugsiga ka soo baxay. dugsigu waagii hore wuxuu ahaan jiray maxaan ku yidhaahdaa dugsiga hoose ee Boosaaso ayuu ahaan jiray. dib waxaa loo furay 1993-dii burburkii kadib ayaa gadaal loo furay. waa dugsi hoose dhexe fasalka xadaanada ee koowaad fasalka xadaanada ilaa fasalka 8-aad ayuu ku kooban yahay. dugsigu wuxuu ku baxaa afka Soomaaliga ayuu ku baxaa. afka Soomaaliga in aad wax ku baratid macnaheedu maxay ka turjumaysaa? afka Soomaaliga inaad wax ku baratid dhowr waxyaabood, dhowr faa'iido, dhowr macne oo waaweyn ayay ummadda u leedahay. arrinta koowaad waxa weeye qofka identity-giisa ama huwiyadiisa inuu qof Soomaali ah yahay waxa uu si sax ah uga turjumi karta marka uu afkiisa hooyo wax ku barto. marka haddii aad doonaysid in ilmahaagu uu Soomaali dhab ah noqdo oo uu yacni qof muwaadina oo Soomaali uu noqdo waa inuu afkiisa hooyo wax ku barto. arrinta kale waxa weeye waxaa la ogaaday ardayga afkiisa hooyo wax ku barta inuu ka waxbarasho fiican yahay marka uu yar yahay ardayga wax ku barta afka qalaad ama ingiriis ha ahaado ama carabi ha ahaado. marka dalalka adduunka horumaray oo aad aragteen waxa ay wax ku bartaan, dal walba wuxuu wax ku bartaa afkiisa hooyo ayuu wax ku bartaa. dal wax ku barta ma jiro af qalaad oo magaraysaayay dowlado kale iyo dalal kale laga keenay cid wax ku barataa ma jirto. marka ilmahaagu waxa uu si fiican wax ugu baran karaa marka uu afkiisa Soomaaliga uu barto sekendariga ama dugsiga sare iyo jaamacadahana waxa uu ku fiicnaan karaa marka uu afkiisa hooyo wax ku barto. arrinta saddexaad waxay tahay waalidku maadaama uu Soomaali yahay oo adigu aad Soomaali tahay waalid, ilmahaaga waxaad caawin kartaa marka uu afkiisa hooyo wax ku baranayo. haddii uu kelmad garan waayo tusaale ahaan oo kale xisaabaadka waad ka caawin kartaa. sidee uga caawin kartaa? waxa maxaan ku yidhaahdaayey tusaale ahaan waxaa loo dhigaa ardayda xaglo. haddii ardaygu wax xagal garan waayo, xagal qofka u macnaynaya oo xagal waxay tahay u sheegaya waa waalidka weeye. marka waxaad ka caawin kartaa marka uu magaraysa baranayo afka Soomaaliga ayaad si fiican uga caawin kartaa guriga, ayaad uga caawin kartaa. marka faa'iidooyinkaas oo dhan ayuu leeyahay. faa'iidada afraad waxa weeye ardayga waxbarashadii ayaa ku duxaysa oo uu si fiican u fahmayaa cilmigii, tusaale ahaan maadada sayniska waxa ay ku fiican tahay iyo maadada cilmiga bulshada ama taariikhda iyo juqraafiga in afkooda iyo taariikhda iyo juqraafiga dalkooda loo dhigo. marka ardaygu uu maxaan ku yidhaahdaayey afkiisa hooyo iyo dalkiisa hooyo uu barto markaas ayuu cilmiga ka dhergayaa oo uu cilmigu si fiican duwaaqiisa u gelayaa. marka waxaan rabaa dadkeena Soomaaliyeed inay afkooda wax ku bartaan, kaasaynu horumar ku gaaraynaa.
oo aynu ummadaha adduunka kula tartamaynaa. Horta dalkaaga baro, taariikhda dalkaaga baro, juqraafiga dalkaaga baro, wixii la soo maray baro, markaasaad qof jira oo maxaa Soomaali ah oo muwaadin ah noqon kartaa. Maxaa ku idhaahday marka sidaas weeye iskuulkani taariikhdaas ayuu leeyahay.